xildhibaano ka kala tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubaland iyo xildhibaanad ka socota dalka Norway ayaa maanta waxay kormeereen goobaha ay ka mid yihiin goobtii ay ku taalay buundadii duntay ee degmada iyo isbitaalka degmada Baardheere xog wareysi iyo warbixin dheer oo ay ka dhageysteen maamulka degmada ayaa waxay ku baaqeen in laga qayb qaato dib u dhiska buundada Baardheere oo ku burburtay fatahaadii uu sameeyay wabiga Juba dabayaaqada sanadkii la soo dhaafay gudoomiyaha maamulka degmada Baardheere Aadan Dhagacad oo hadalay isugu jira soo dhaweyn u jeediyay xubnaha xildhibaanada ayaa ka hadlay baahida dadka deegaanka ay u qabaan dib u dhiska buundada Baardheere oo duntay dabayaaqadii sanadkii hore wuxuuna ku baaqay in ay ka qayb qaataan dhismaha buundada maadaama buundadu ay laf dhabar u tahay bulshada Soomaaliyeed meeshii ay ka go'day buundadii halbowlaha ahayd ee isku xiraysay gobolada dalka Soomaaliya waxa booqashada ugu yimid oo saaka lana joogo xildhibaanada isugu jira heer federaal iyo heer state heer caalami waxaan rabnaa waad arkaysaan baa layeel waxay haysa ilaalo ka dhan bulshada reer Baardheere waxa ay ku sugan yihiin waa aragtaan buundadan waa buundo isku xiraysay Soomaaliya iyo dalalka dariska sida Kenya waa buundo isku xirta gobollada dalka sida Bay iyo Bakool iyo gobolka intiisa kale isku xiraysay sidii buundada halkaa naaga baxday iyo hadda inta ka dhexaysa sida hadda idiin muuqata oo adeelada lagu waday bulshada isticmaalaysa waxaa sidoo kale goobta ka hadashay xildhibaanad Anfa Xaashi oo ka tirsan baarlamaanka dalka Norway lagana soo doorto magaalada Oslo kana mid ahayd xubno deegaanka u yimid wax ka qabashada dhibaatooyinka ka dhashay haddii uu sameeyo wiga Juba ayaa sheegtay in baahi weyn loo qabo dib u dhiska buundada iyadoona booqatay goobo ay ka mid yihiin buundadii duntay isbitaalka degmada iyo goobta laga dhisay jaamacadda waxayna sheegtay in ay u istaagi doonto dib u dhiska buundada waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan fursad u yeeshay meeshan inaan imaaday u soo dhaweeyeen gudaha magaalada iyo maamulka waxaan kale oo aad iyo aad ugu maxaa lahay mahadnaqaya abtigay way garab taagan aadan qoonje iyo maamulka gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka oo ka mas-uuliyaddaas qaaday in xoogana saaray inaan maanta halkan imaado oon ka imaada dalka Norway oon ka qayb qaato bulshadeeda xanuunka haysto indhahaygana aan ku arko oon fiiriyo waayaanu dalka Norway oo nabad ahaan ka imaaday waana aad iyo aadaan ugu xumahay muddo sanad ku dhow waxba aan ka harsanayn inay dadkii bulshadii degmadan ku noolaa iyo degmooyinka kale oon weli aana tegin inay buundadooda ay go'an tahay sidaa u joodaanba ay maanta rafaadkaas ay ku jiraan ayay ku gudbaayaan aniga oo maray gobollo badan oon u maray dhanka caafimaadka oo mar walbaba dhallaankii hooyada xoogga saarayay waxaan arkaa ama ilaa xal aan maqlaya haddana isbitaalka u socdaa in hooyooyin badan ku dhinteen degan gadiga shisha oo xaamilooyin oo meel ay soo maraan aan lahayn buundadan hooyo fool haysa ma soo mari karto xildhibaanad Faadumo Faarax oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo xildhibaan Cabdulaahi Xaashi oo ka tirsan baarlamaanka Jubaland oo ka hadlay kulanka ayaa ka mahadceliyey soo dhaweynta ay u sameeyeen maamulka degmada Baardheere iyo waxgaradka deegaanka iyagoona codsi baaqa u jeediyey dowladda federaalka ee Soomaaliya dowlad goboleedka Jubaland beesha caalamka iyo jaaliyadaha Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool inay ka qayb qaataan dib u dhiska buundada Baardheere oo ilaa hadda dadku ay baahi weyn u qabaan sababaha aan u nimid waxay daarnayd buundadan hadda gadaasheeda ka muuqato waxayna arkeen baa layidhi waxa uga ilaalo darane isha maanta idiin muuqata dhabarkayga waa hal sano iyo afaf inta dhibkaan jiray halkaasna iyo afafkaasna qaranna waa jiray federaal ah maamul goboleedna waa jiray meel caalam waa jirtay jaaliyadana waa jiray hadday intaas jireen asii dhibka halkaas dhabarkayga ka muuqda uu jiray meeshii deegaanka ee deegaan doorashadeeda aan gudbiyay meeshan joogo meeshii aan deganaa meeshii Axmed Cumar Saalixi Universal TV Baardheere.